marka waxaanu halkan ku fureynay barnaamij dib loogu cusboonaysiinayay dibna loogu qalabeynayo xafiiska diiwaangelinta kaararka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuun, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuun, hablaha iyo inamadaba ee ka shaqeysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinnimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii, ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini'aadmi kasta oo meel jira, waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheenna ka mid tahay waxaan ku dhahdaayay kaarka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan 6 gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaangeliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday Bari tahay iyo hadday Galbeed tahayba, Laascaanood, Ceregaaba, Burco, Berbera, Sayla, gudigood marku wada tago Gibili ee uu kaarka halkaa iska diiwaangeliyo, isla markiiba waxay kusoo dhacaysaa xogtiisa xafiiska diiwaangelintay kusoo dhacaysa, isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan immigrationka aysan, isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan immigrationka Somaliland ku dhacaya. Marka waxaynu u baahannahay maanta adduunyada waxaa jira waxyaalo fara badan oo cabsile, sefleboot baa jira, dad ku shaqale argagixisooyinka ku shaqale baa jira, dad isu socodka ay adduunka isaga socdaan doonaya inay forjari gareeyaan ama ay khalad ku isticmaalaan maxaanku dhahdaayay baasaboorada, maxaanku dhahdaayay dalalka ay joogaan iyo kuwii jaarka yihiin baa jira. Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeenna ku jirta, dowladnimadeenna ku jira, barnaamijyadeenna ku jira. Dhallinyaradana waxaa la aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqa ah oo qof aan Somaliland u dhalanina aanu qaadan karin. Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira sida cuqaasho oo kale waa ay ku qoran tahay iyaga waa damaanada dadka wax laga soo geliyo, mas-uuliyadeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalka ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaalla. Hadda liiska waanu baahinaynaa, gobolladan nuu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn, haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelyada daqan sameeyo, qaranka dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladka wuxuu damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maahan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhallinyarada iyo qolada xafiiska dowladaha hoose ee diiwaangelinta ee gobollada oo dhan, imika inta hadhayna waa la gaarsiinayaa, qalabkii waa loo hayaa, dadkiina waa loo tababarayaa. Inamadanina way ku filan yihiin iyo hablahani maxaanku dhahdaayay dadka tababarkooda iyo qalabka gaarsiintooda. Waxaynu markaa isku ogaanaynaa, waxaan farayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uul